السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلتي وعلى ونايسن دوينها نجعل هي رويبة هل كان هو مقبيها قرن كجمهورية الصومالية. كسر دوادا ورك عالمك وأنا ديك سوتشي استوديو عزمة درجسة أنا جو حبيب إيمان حسنة. قدر بدأ وجوه قرن ورك أنا ديكو هنا نوح كم نغضنا. وزيرك بوصها يسكرتين كجمهورية الصومالية محمد شعب عبد الله وكسر لابته سفر شقوق كنت جد ذلك كجمهورية الجيبوتي. iyo amaro ku saabsan maalinta 6da bisha February oo ah maalinta mamnuucida gudniinka hablaha wasiirka caafimaadka oo dhagax dhiga dhismaha macadka caafimaadka ee gobolka Sanaag dadna ku dhaqan gobolka Sool oo iyaguna jawaab kulul ka bixiyay talaabada uu qaaday TV ga Universal wasiirka caafimaadka ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Suleyman Xagle Toosi oo socdaal shaqo ku jooga gobolka Sanaag ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismaha macad cusub oo xagga caafimaadka uu yeelanayo gobolka Sanaag maxamuud maxamed sarraf ayaa noo soo warramay magaalada Ceyrigaabo wasiirka wasaaradda caafimaadka ee jamhuuriyadda Soomaaliland Suleyman Ciise Xagle Toosi ayaa dhagax dhigay dhismaha xarunta macadka caafimaadka ee gobolka Sanaag munaasabadda dhagax dhigaasi ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare wasiir dowladaha wasaaradda maaliyadda wasiir ku xigeenka wasaaradda tamarta iyo macdanta maayirka degmada Ceyrigaabo masuuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag iyo marti sharaf aad u tiro badan waxaana go'aanka munaasabadda dhagax dhigaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland Suleyman Ciise Xagle Toosi oo ka warramay muhiimadda maxadkan u leeyahay guud ahaan bulshada gobolka Sanaag maanta meerkii magaalada iyo madaxda gobolka oo nala jooga aynu wada dhagax dhignay maxadka caafimaadka ee gobolka kasoo saar sheegay dawladda doona baahi badan oo xagga soo saar doona xirfadlayaal caafimaad oo xuquuq qabta kana qayb qaata wanaajinta iyo horumarinta caafimaadka ilaahay ruux kabareey uu noofudayo bismillaah dhaqsi noogu bilaabo insha allah sida mayorku sheegayna dhulkan waa uga mahad celinaya mayorka ilaalinta joogtada ee dhulkan uu wasaaradda caafimaadku leedahay ay ku hayeen waxaan codsanaynaa in maadaama uu korayo gobolka caafimaadkuna korayo in loo nabadgeliyo na loo daayo waxaa kaloo isaguna munaasabadii dhagax dhigaasi ka hadlay maayirka degmada Ceyrigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo halkaasi wasaaradda caafimaadka ku wareejiyay dhul aad u ballaadhan oo laga hirgelin doono dhismaha macadkan iyo dhismayaasha kale ee wasaaraddu u baahan doontaba waan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta bogcaddan waan dhowr 20 sano dadka ka weerayna dhibaato badan naga dhacday wasiirkii caafimaadkuna maanta yimi oo dhagax dhigay farxad weyn bay noqotay hawshaannu haynayna waxaan u aragnaa inaannu wasiirkana waa u mahadnaqayna meeshaan in badan baanu sugaynay anlayn khayr waajib khayrki maanta yimi walilahi alxamdulilahi ugu mahadnaqayna wasalaamu calaykum intaa kadibna waxaa wasiirka wasaaradda caafimaadku u daafuray mashruuc ballaadhan oo dhinaca caafimaadka oo laga hirgelin doono guud ahaanba deegaanada gobolka Sanaag waana munaasabadii daafurka mashruucaasi oo lagu qabtay hoolka shirarka ee hotel Sanaag ee magaalada Ceyrigaabo kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay wasaaradda caafimaadka xubnihii wafdiga wasiirada ee booqashada ku joogay gobolka madaxda maamulka iyo degmada iyo dadweyne aad u tiro badan intaa kadibna waxa wasiirku kormeer ballaaran uu ku soo galaa bixiyay isbitaalka guud iyo xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Ceyrigaabo halkaas oo wasiirku si mugloo ugu kurgalay guud ahaanba xaaladda caafimaad ee gobolkaasi Sanaag waa maxamuud maxamed xasan saraaf TV ga qaranka Soomaaliland wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta jamhuuriyadda Soomaaliland mudane maxamed jaamac abgaal ayaa waxa uu ku soo laabtay safar shaqo oo uu ku tagay dalka jamhuuriyadda Djibouti مدن محمد شامع عبقال وزير كبوسا يسكارسين تي جمهورية دا سومالان ومدى سفر شغو دالك جمهورية دا جبوتي ugu magna ayaa dalka dib ugu soo laabtay waana qolka VIP ee madarka ciigaal uu kula hadlay warbaahinta qaybaha kala duwan waxaana uu faahfaahin ka bixiyay kulanadii uu la yeeshay madaxda dalka Djibouti iyo waxyaabaha la taaban karo ay ka wada hadleen intii aan joogay Djibouti markaa ama hawlihii aan u tagay maadaama aanu doonayno in wasaaradda boosta iyo isgaarsiinta ee qaranku ay dhammaystirto hawlihii loo igmaday ee ay u haysay qaranka in ay dhammaystirto oo sida ay ahayd oo buuxda u fuliso waxaa
aan lagu noqotay inaan wax ka soo ogaano maadaama imika halka laga soo galo fiber optic cable key oo ay wada shirkada Sun Cable and dhamaan la filayo mar dhawaan in la dhaqan geliyo oo la furmo een guud ahaan een shaqadaas runtii si wanaagsan bay loogu dhacday een shaqadaas oo barnaamij doonta maadaama dalkeenu shirkadaha ka shaqeeya ay yihiin shirkada madax banaan xagga isgaarsiinta Djibouti-na ay ka duwan tahay oo gacanta ku haysa xukuumadu een waxaanu isla garanay hadaba wasaaradaha runtii oo aanan shis aan saxna aan ahayn yani in aan wada yeelan karno wada shaqeyn iyo een inaanu kala faa'iido karno labada dhinac qayb dhinac waxay ku fiican tahay inaan kala faa'iido karno ayaa runtii wax garad weyn oo aad isla soo garanay meesha ahayd alxamdulillaah taana waa isla soo garanay dabcan inaan xiriirka iyo wada shaqaynta aan la yeelano ay ilaahay amarkiisa way noo suurto gashay iyaguna aad bay runtii noo soo dhaweeyeen waan ugu mahadnaqaynaa xaflad lagu maamusay maalinta joojinta gudniinka hablaha yaryar oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshaduna waa la qabtay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayo maalinta joojinta gudniinka fircooniga wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliland waxa uu sheegay in xukuumad ahaan ay ka go'an tahay in la joojiyo gudniinka fircooniga isla markaana xukuumadda ay diyaarisay xeerarkii iyo sharcigii wax lagaga qaban lahaa markii la doortay xukuumadda hadda talada haysa ee hoggaanka u yahay أحمد مدحويني أحمد محمد محمود سيرايو وحكومة الرماهن وقوم مسؤولة وزارة الشغلة في بلشتها يوم ربضا ووطنية ورهان دي كان آذي أتوكم محمد غيره أن كوكو بي من دور في عاني كله وها وحكمت يكبس لمسلمي سياسي ضمانة oo ku guda jirto joojinta taadiyada ka dhanka ah ee haweenka gudniinka hablaha oo ka mid yahay laba sanadkii 2011-kii waxaa la bilaabay ololihii la rabay in lagu joojiyo gudniinka hablaha saddex sanadkii 2013-kii waxaa la sameeyey noqolkii ugu horreeyey matariyaha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee arrimaha bulshada Amaal Xaatim Isaan oo iyana arrintan ka hadashay ayaa sheegtay in loo baahan yahay in wax laga qabto. Markii hore waxaynu odhan jirnay caado la gooyaa cadhaa lay leedahay ayeentiina maanta waxay noqotay wax dhaqan xun oo aan ka badbaado oo kelmadda mahmahdaasi waa la waayo caado xun oo la raaca cadhaa la leh markaa waxaan leenahay caadada ha raacina halaga digtoonaado si fiican ha looga wada hadlo wixii dhibaatay inagu keenaya in laga xishoodo maaha agaasimaha waaxda bulshada ee wasaaradda arrimaha iyo arrimaha bulshada oo isna ka hadlay munaasabadan ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliland ay ka go'an tahay sidii loo joojin lahaa gudniinka fircooniga sidoo kale waxaa halkaas hadalla ka soo jeediyey wakiilo ka socda hay-adaha gacansaarka la leh wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo sheegay inay doorkooda ka qaadanayaan arrintan. Geesta kalena wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu ka soo laabtay safar kaasi la mida wafdigan ballaadhan ee uu hoggaaminayay wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland mudane Cabdullaahi Abakar Cismaan oo ka qayb galay shir ballaadhan oo ah mid lixdii biloodba hal mar la qabto oo lagaga hadlayay sidii looga wada shaqayn lahaa arrimaha burcadbadeed argagixisada iyo weliba xoojinta amniga qaaradda Afrika ayaa kasoo degay garoonka Igaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaanu faahfaahinkii bixiyay waxyaabihii shirkaasi lagaga hadlay waxaanu ka qayb galnay shir lagaga hadlayay shir goboleed lagaga hadlay inta badan madaqada oo ay ka mid yihiin dalalka ku teesan gacankan cadmeed anagu ka kooban xubno afar xubnood taliyaha ciidanka ciidanka booliska taliyaha ciidanka immigrationka Soomaaliland iyo xubin wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsan shirkaas wuxuu daba socday shir goboleed lixdii biloodba mar la qabto inta badanna waxaa isbonsargaraysa dowladda Mareykanka State Departmentka wasaaradda arrimaha dibadda waxaana lagaga hadlaa dhowr qodob oo ay ka mid yihiin bulcadbadeeda
waxa kale laga hadlaa security management waxa ay border management ka nabadgelyada xuduudaha la dagaalanka argagixisada iyo wada shaqeynta ee wadamadaasi ay ka wada shaqeyn lahaayeen waxa kulankan kulan aad muhiim u ah buu ahaa waxana kaga duwanaa kulamada hore waxa ahaayeen kulan xogihii lixdii bilood ee ugu dambeeyay ka dhacay caam ahaan gobolada ama yeman ha noqoto amba jibuuti soomaaliya somaliland lagu soo bandhigay kolley somaliland ahaan waxa anugu anagu aanu gudbinay wax badanna waan ku soo faa'iidnay wax badanna waana laga faa'iidaystay recommendationskii la qaatay waxaa ka mid ah qodobadan aan soo jeedinay somaliland soo jeedisay waxaanan rajaynayaa inuu noqon doono shir wax ka tara amniga guud ee mandaqada iyo khaas ahaan somaliland hadduu alla ka dhigo dadweynaha gobolka sool ayaa waxa ay jawaab kulul ka muujiyeen tallaabadii dhowaanta uu qaaday telefishinka universal barxad cumar ayaa ka warramaya dadweynaha ku dhaqan magaalada sacaanood ee xarunta gobolka sool ayaa soo dhaweeyey xayiraadii wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka jumhuuriyadda somaliland mudane cabdulaahi maxamed daahir cukuse oo ruqsaddii kaga qaaday tv-ga universal dadweynaha ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay sawir gacmeedkii tv-ga universal ka sameeyey madaxweynaha jumhuuriyadda somaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo waxaana hadalladoodii ka mid a sida tan deegaanka degmada laascaanood halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabka gobolka sool horta halkan waxaan maanta ka hadlayaa wixii anshaxa xumaa ee uu sameeyey tv-ga universal ee uu madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland ku aflagaadeynayey wasiirka wasaaradda warfaafinta cabdulaahi maxamed cukuse xidhitaankuu xidhay aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa waxaan leenahay barnaamijkan faaliyaha qaranku ayaro gacaliyo muqdisho weeye qaranka muqdisho ha u faaliyo qarankana waa qaran somaliland nidaam iyo dimuqraadi baa u yaalla daan nahay waxaan kale oo ku darayaa xisbiga u cid ee u hambalyeynaya saxaafaddan waxyaabaha ay samaynayso waxaan leenahay ma aha hambalyadu sidaas waddanka burburin waad ku waddaa ha laga daayo universal t v horta wuxuu sameeyey wax ku xun diinta islaamka dhaqankeenna suuban soomaaliyeed iyo haddii la kuwiyo xuquuqda bini-aadamka wax ku xun buu sameeyey madaxweynaheedina maayo wuxuu ka dhigay filin kartoon sida dilaajligeed wasiirka warfaafinta cabdulaahi cukuse waxaan ku taageeraynaa xidhitaankaa uu xidhay dareenka universal waxaan ka qabaa wasiirka warfaafinta ee xidhay universal waxaan ku codsanaynaa in aan u xidhnaado maadaama uu khaladaad fara badan galay oo madaxweynaha iyo mas-uuliyiin badan uu aflagaadeeyey saasaan ku codsanaynaa daannahay bulshada dhanka sool ku dhaqan aan aada iyo aada ugu hambalyeynaynaa wasiirka warfaafinta arrinkii go-aankii u ka gaaray anti dhowey uu xoray tv-ga universal tv-gaasoo soo daayay madaxweynaha iyo kartoon ka dhigay bulshada dhaqankeedana aada iyo aada ugu madaxweynaha iyagana kartoon noqon maayo axmed maxamed maxamuud siilaanya wey universal t v anigoo ka mid ah bulshada ku dhaqan gobolka laascaanood magaalada laascaanood waxaan aada iyo aada u taageersanahay xidhista la xidhay wasiirka cagbusena uga mahadcelinaya sidaa uu ruqsadii uga qaaday t v-ga universal waxaan leeyahay wasiirka dibnaha ugu soo celiyi universal ruqsadda somaliland sababtoo ah madaxweynihii qaranka ayay fadeexadaysay waxna ka sheegtay sidaa awgeed maadaama nahay bulshada reer laascaanood waanu kasoo horjeednaa aad baanan u diidanay t v-ga universal agoo magacayguna yahay cabdiqani maxamed khaliif mida bulshooyinka ku dhaqan gobolka sool gaar ahaan magaalada laascaanood waa barka cumar axmed telefishinka qaranka somaliland warbixin kooban oo telefishinka qaranku uu ka diyaariyay amuuraha degmada sheekh ee gobolka saaxila waxaa inoo soo jeedinayaa wariyahayga max waxaan u boqonay degmada sheekh ee gobolka saaxil una dhexaysa berbera iyo burco intii aan u sii jeednay magaalada sheekh ee buureyda ayaa waxaa noo suuro gashay inaan xogo ka helo 14 kilomitir ee waddada dowga ee ka bilaabata huduuse looguna gudbo sheekh halkaasoo daba taxanta buurahaasi qani ku yihiin khayraad tiro badan oo aan weli la daafurin sida birta istabarka degmada sheekh oo ah warshada dhanka waxbarashada kuna fadhida dhul cabirkeedu yahay 30 kilomitir oo isku wareega islamarkaana hoos yimaadaan in ka badan 30 tuulo marka laga yimaado iskuulada soos iyo iskuulka cilmiga xoolaha ee boninka ayaa aroortii u dayraan arday
dan shan kun iyo dheeraad oo wax ka bartay iskuulada dawliga ee dugsiga hoose dhexe iyo sare sidaan uu ka xaqiijinay gudoomiyaha waxbarashada ee degmada dugsiga soo kulmiya ardayda gobolada Soomaaliland oo dhan ayaa iyaguna u suura gashay inay la jaanqaadaan heerarka waxbarashada ee ugu sareeya dunida waxaan dugsigu bilaabay tixgelinta ardayda ka dib dhacday adeegyada waxbarashada kuwaas oo ay ka mid yihiin degmooyinka Buuhoole Baran gudoomiyaha dugsiga Soos Maxamed Ibraahim Haaji Cabdi waxaa intaa ku diray inay wadaan dadaalo iyo baaritaan la xiriira degmada Sheekh cimiladeeda iyo taariikhdeeda sidoo kale waxaanu la kulanay maamulka isbitaalka Fatuuxa xilli dhakhaatiirtu ku hawlan tahay ee qalino dhanka fiixda oo markii hore loo tegi jiray Itoobiya waxaana fulinayay dhakhtar Raashiyaana kasoo horumarka dhanka caafimaadka waxay hoosta kaga xariiqeen inay jiraan baahi ay ka mid yihiin tiyaartaka dhakhtar kaasi oo bila qalab iyagoo codsaday in loo toobaro kalkaaliyaal caafimaad dhanka kale maayir ku xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Haaji Abakar oo wareysi gundhiga TV ga qaranka si ayaa sheegay inay u qabsoomeen adeegyo tiro badan awooduna ay saarayaan dhanka biyaha dhinaca amniga ayaanay deero hirdiin marka laga yimaado kiisaska madaniga gudoomiyaha magaxamada degmada Sheekh Cabdisalaan Haaji Xirsi Cawaale waxa uu wareysiga ku sheegay duruufo dhanka agabka qalabka gaadiidka inay u baahan yihiin islamarkaana ay ka sugayaan bahda cadaaladda degmada Sheekh waa meel taariikhi la leh waqtigii gumaysiga taasoo xarun u ahayd maxamiyadii Ingiriiska ayaa intii aan ku guda jirnay diyaarinta filim taariikheedka degmada Sheekh aanu goob u istaagnay raadadka ay ka mid yihiin qasrigii maxamiyadda iyo saldhigii ciidamada iyo maxaabiista lagu xiri jiray dagaalku u dhexeeyay daraawishta iyo Ingiriiska isla markaana ay ku soo qulqulayaan dalxiisayaal ka kala imanaya wadamada Yurub Amerika iyo wadamada Jaarka ayaa haddii la geliyo hanti ee noqonaysa meel dakhli weyn uga soo xarodo dalka marka loo eego ahamiyadda ay leedahay magaaladani dhanka cimilada iyo raadadkeega Maax Cabdillaahi Cabdi Khadar Cabdi Xaaji TV ga qaranka degmada Sheekh gobolka Saahir ciyaar kubadda kolayga oo lagu maamusay maalinta joojinta gudniinka hablaha yaryar ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Berbera ee xarunta gobolkaasi waxaa ka qaybgalay mayorka iyo xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka waa kan Muqtar Cabdiraxmaan oo warkaasi nooga soo diray magaalada Berbera gudoomiyaha golaha deegaanka magaalada Berbera oo furitaankii munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey isagoo sidoo kalena u mahadnaqay mas-uuliyiinta ciyaaraha iyo dhalinyarada isagoo gudoomiyuhu sidoo kalena xusay in ay diyaar u yihiin sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen isla markaana ay u dadaalgeli lahaayeen dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka waxaan soo jeedinayaa dadweynaha reer Berbera ee degmadan Berbera iyo gobolka Saaxiib dhammaantiiba inaan anagu ka doolad hoose ahaanka golo deegaan ahaan aanu mar walba diyaar la nahay inaan isbadba taagno dhalinyarada gobolka Saaxiib iyo degmada Berberada hiib iyo hoo dhab ah oo aan ahayn hadal ama laga yidhi inaan dhiri gelinayno nooca doonan ahaadaan siro ee ahaado siro bi ahaado siro si ahaado kuwa qaadka derbiyada ku cunaya waxaan ku dhiiri gelinayaa inay ka soo kacaan jirkooda iyo caafimaadkooda iyo caqligoodaba ay dhisaan anaguna waxaan mar walba dhiiri gelinayaa iskor bar taageyna koob kasta oo la qabanayo waxa laalooyay awooddeeda maqalaadiga masha Allah ta'ala sidoo kale wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxiib Mustafa Maxamed Cilmi oo isaguna halkaasii ka hadlay ayaa tilmaamay inay tahay markii ugu horeysay ee tartan dhinaca basketball ay ku qabtaan garoonka kubadda gacanta ee magaalada Berbera isagoo xusay inay sidoo kale ay ku tala jiraan sidii ay u dardargelin lahaayeen heerarka kala duwan ee ciyaaraha ee gobolka Saaxiib sida kubadda gacanta, agta, dabaasha iyo sidoo kale ciyaaraha fudud ugu talagalay inaan iyadana ay qayb ka ahaato aafada tahriibka iyo maxay haydeen dhibaatada maxay haydeen mukhaadiraadka iyo balwadaha kala duwan waxaan kale oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay'adda HBA oo naga kaabtay dakhliga aan ku qabanay koobkan iyo maxay haydeen sidii ugu hirgelin lahaa inaan koob basketball hore loogu qaban weli gobolka aan maanta ka qabano waxay isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay xildhibaandey Xasan Boobe oo ka tirsan golaha guurtida Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Axmed Cabdi Muuse isaguna ka socday hay'adda HBA ayaa labadaba soo dhaweeyay tartankaasi dhex maray labadaasi kooxood ee kala duwanaa ee maanta ku tartamaya kubaddaasi dhinaca gacanta
وأي سوى نشر دوائي أن يجوا هالكاسين عم بريئي كوه ذي كوب ولا ستة كوب كاسي سدوي وراي وسرد عيارها دم يرد الشافعي كان عادني يهونك لا ييجوا نسيت وكلا عم بريئي ودري كوه داسي وحنا جب جب ذي هالكاسين لوجو قدون سيء كوه ذي كوب ولا ستة ترتن كاسي كدي مرك ومدرس علي عيار تاسي نحمر سلام الله سي كوه هاد سمك أنا يدور أي مسؤولين تاسي مختار عبد الرحمن محمود تلفزيون كغرن كسمالي لان halka doorkaasi kala socotaan waa muqbayaha qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland wararka caalamka intiisa kalena Cabdi Kariin Dalmar ayaa waxa uu ka soo jeedinayaa Stockholm xarunta wadanka Sweden hay Cabdi Kariin waad mahadsantahay haatanna wararkii dibadda wadanka Kongo magaalada Goma ayaa waxa ka dhacay fulkaano aad u xoog badan halkaas oo la sheegay in ilaa 100,000 oo qof ay ka qaxeen deegaanadoodii goobaha uu fulkaanahan uu ka qarxay magaalada Goma oo la sheegay in ka badan 2 milyan oo ruux in ay degan yihiin ayaa waxa la sheegay buur u dhow marka in uu haatan fulkaanuhu uu ka socdo iyadoo fulkaanahaas la sheegay ilaa 10 qof haatan in ay ku dhinteen fulkaanahan ayaa waxa la sheegay inuu ahaa mid aad u xoog badan isla markaana saameyn weyn ku yeeshay guud ahaan geeyiga iyadoo la sheegay magaalada Goma oo ah magaalo ay dad aad u tiro badan ay degan yihiin in ay ka bilaabmatay marka qax aad u fara badan goobta fulkaanahan uu ka qarxay ayaa waxa la sheegay in tuulooyin fara badan marka lagu arkay dhagxaan waaweyn oo dhadhaabiya ah oo marka ka soo baxaya godadka uu fulkaanahan uu ka qarxay wadanka Kongo ayaa waxa la sheegay guud ahaan in ay ka socoto xaalad bini aadanimo aad u xun qaybaha uu fulkaanahan uu ka dhacay iyadoo la sheegay haatan in dad aad u tiro badan ay biyo la'aan ay soo wajahday iyadoo heerkulkuna uu meel sare u marayo oo ka dhashay marka fulkaanaha ka qarxay duleedka magaalada Goma ee wadanka Kongo dhinaca kalena fulkaanihiisna ka qarxay dhowaan wadanka Indonesia ayaa waxa la sheegay in ay dhimashadu haatan maraysa ilaa 70 ruux iyadoo dad aad u tiro badanna ay ku guriyo waayeen goobihii uu ka qarxay fulkaanihii dhowaan ka qarxay wadanka Indonesia fulkaanahan oo ka qarxay jasiirad aad u yar ayaa waxa la sheegay in aanu khasaare ba'an aanu gaarsiin dad aad u tiro badan iyadoo la sheegay dad aad u yar oo keliya oo ku noolaa marka goobta uu ka qarxay fulkaanahani in ay marka dhibaatooyin ay la soo gudboonaadeen wadanka Indonesia ayaa waxa lagu tilmaamaa dalalka ay fulkaanuhu aadka ay uga qarxaan iyadoo la sheegay in ay toddobaad walba la arko goobo marka fulkaanayaal uu ka qarxay iyadoo la sheegay in jasiirada aad u fara badan oo wadanka Indonesia ah ay markaa saameyn weyn ku yeeshaan had iyo goor fulkaanayaashan ka qarxa guud ahaan wadanka Indonesia maxkamadda ugu sarreysa ururka midowga Yurub ayaa soo saartay go'aan marka faa'iido weyn u noqonaya dadka safarka ah ee markaas ku safra diyaaradaha qaarada Yurub go'aankan ayaa waxa uu dhigayaa in haddii diyaaradu ay qofka amaba ay kasoo daahdo isla markaana ay waqtigii la rabay ay ku keeni wada goobtii uu socday marka in qofkaasi uu xaq u leeyahay in marka ay diyaaraduhu ay siiyaan magadhow go'aankan ayaa waxa ka qeyliyay guud ahaan shirkadaha qaarada Yurub oo sheegay in aanu ahayn go'aan macquul ah iyadoo hore loo sheegay dacwadanina dhowr jeer ay soo noqnoqotay in marka dadka iskaga kala goosha qaarada Yurub ay cabasho weyn ay ka muujiyeen diyaaradaha qaar iskaga kala goosha qaarada Yurub shirkadaha waaweyn ee diyaaradaha qaarada Yurub ayaa waxa dhacday marar fara badan in ay kasoo daahaan waqtigii loogu talagalay isla markaana ay aanay geynin waqtigii loogu talagalay dadka taasoo marka cabasho weyn ay ka timid dadka marka u kala safra qaarada Yurub ee ku safra diyaaradaha waaweyn go'aankan ayaa waxa uu noqonayaa haddii diyaaradu ay soo dib dhacdo in ka badan 2 saacadood in marka qofku uu xaq u leeyahay in uu marka uu magdhow u weydiisto shirkadda go'aankan maxkamaddu gaadhay oo marka u saamaxaya malaayiin reer Yurubihii markaas in ay haddii ay diyaaradu ay kasoo dib dhacdo ay marka ay heli doonaan magdhow aad u ballaaran wadanka Australiana waxa uu si rasmi ah u dhaqan geliyay go'aan dhawaan uu soo saaray in qaxuntiga kasoo galaya dhinaca badda marka lagu celin doono goobaha ay ka yimaadeen doonka timid dhinaca Indonesia iyo wadamada ku xeeran oo ay saarnaayeen dad ajnabiya u badan eeshiyaan ayaa waxa la sheegay in marka doontii lagu celiyay goobtii ay ka timi taas oo markaa baal marsan ayaa la sheegay sharciga u yaala qaxuntiga ee hay'adda jimcida qurumaha ka dhaxaysa dowladda Australia ayaa waxa ay sheegtay inaanay haba yaraatay aqbali doonin cid dambe oo kasoo gasha dhinaca badda taasoo macnaheedu yahay in guud ahaan dalka Australia uu xiray qaxuntigii faraha badnaa ee kasoo geli jiray dhinaca badda
talaabadan ay ku dhaqaaqday dawladda Australia ayaa waxa laga cabsii qabaa inay ku dhaqaaqaan dalalka Yurub oo iyaguna khaatiyan ka taagan qaxootiga faraha badan ee ka soo galaya bariga dhexe iyo qaarada Afrika taas oo la sheegay mararka qaar wadanka Greek in uu dooyaha uu marka qaxootigu ay leeyihiin uu ku celiyo wadanka Turkiga oo ah goobaha ay markii hore ka soo bilaabay safarkooda talaabadan ayaa waxa cambaareeyay hay'adda jimcada qurmaa ka dhacaysa laanta qaxootiga sidoo kale hay'adaha xuquuqda insaanka ee wadanka Australia oo ku tilmaamay talaabo ka baxsan bini'aadamnimada in marka qaxootiga magangeliyo doonka lagu celiyo goobaha ay safarkoodii ay ka soo bilaabeen warka caalamka ayaa waxa ku soo gabagabeynaynaa dhismo ku yaalla magaalada Frankfurt ee wadanka Jarmalka oo marka miino lagu xiray si marka loo burburiyo si goobta looga dhiso dhisme cusub oo marka dabaqano kale u dhigma dhererkiisa dad aad u tiro badan ayaa waxay u soo daawasho tageen kadib markii lagu xidhay aaladaha qaraxa si marka loo dumiyo dhismahan aad hadda sawirkiisa arkaysaan oo lagu qiyaasay inuu gaaray 160 mitir oo lagu tilmaamay dhismayaasha ugu dhaadheer ee ku yaalla magaalada Frankfurt ee wadanka Germany halka daawadeel waxay noogu dhamaaday qayb ka mid ah wararka dibadda haatanna waxaan ugu wareejinayaa saxafiyiinta telefishinka qaranka ee Central Studio-ha telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Cabdikariin Dalmar oo wararkii dibadda ka soo jeedinayay studio-ha telefishinka qaranka ku leeyahay magaalada Stockholm ee dalka Sweden warkii caalamka oo aad kala socoteen muqbaxyaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaan intaa ku soo afmiri doonaa warka warka xigeentaan ku kulmi doona hadii Allah uu dilino ogolaado dhamaantayba waxaan idin leenahay assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh